gudoomiyaha gobolka Tawreer Maxamed Cabdullaahi Ibraahin Nafaqo iyo duqa degmada Barco Cabdirsaaq Ibraahin Cabdi oo ay weheliyeen gudida qabanqaabada xuska 18 May oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Barco ee gobolka Tawreer iyo bulshada Barco ugu baaqay inay si nabadgelyo ah ugu soo baxaan xarunta maamulka gobolka Tawreer 8 subaxnimo waxaanay bulshada ugu baaqay isla markaana uga mahadnaqeen sida ay ula shaqeynayaan laamaha amniga iyo gudida qabanqaabada hawa يبريبا وحلو سيد بلدي يا مناسبة دي ويند سيد تمكمي مالنت تاريخ جاهد السمال اللان قرني مدة دا قالي كوا هيد شعب كقالي كوا هيد سيد ودكسون هاي بريبا مناسبة دا سكوب بيجن تهدي له النفط ينو دا يلا اسمح لنا وتر مرفر نبض قبي نبتقليها هنو جرسيو أنا جو كوا الله يعافي جد دا قبان قابضة إلهي ما هذا كجادو ميلو نكسن بي إلا هذا شقدي نوايق مضي قبل كم مرة ساح هذه تحي وعجلنتي بلشده قريبة هذا كل دون هذه نقطة ديارنتي خيرية دا هذه نقطة سجودة أمن جود قبل كا إلى هاي بنقوم هذا قلنا هذا بقى فرينت على هالكم بلشده قوم رينا وحوي سيدنا ودكسون هاي مناسبة ده سبريتو وحكدا عيسى حرونتا مدحتوية دا أما حرونتا قبل كا اللي يقانو حفيز كبرس عبك كل دتك وذي قانام برحدة كهر رئيسا هالكاسة خيرية دا برينا جود ديارسنت هاي سيدنا ده الصبح لمو حاضر لغو صوت نقونا يا نستشهد هذا كل دوان الرماة بلشدة دمام بلشدة قيبي هذا كل دوان هكذا سيهدي راه النفط ينود أي عدود دوا أي تاجر دوا أي بريتو كصوب برد جيان كلمة ده نقول در دار منا وحوي عد كستابين أمني قرن تي كلاش قيس لا ما أمان ك تحسن نقعد كينا نا حلا يرب رعو قبل قبل يدق مدق ما الله ترتم يا بربر كي كبح لا وبك على قليل أمبريو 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 دمام ومدة شمولي دي سومير لان سنة جورة طلبي صدنات خصوصا وقتی اساسی قرن کشوری دشمنی لان همپلی اندولا دمان برشده من خلافان دو هنگار ولی همپلی دمان برشده ریبراو و آمیشی لگا اساسی قرن کشوری دشمنی لان و همپلی گارمان دیدی ریا اون دان گارم ولی دیهن حال کرانو چگنا و می مناسب گوپتی اینو بریتو کم موچن لاین درین که نه قرنیمو و هدیکو برای روشن اینه اینا بریتو اوگا سوگیب گشانسی نبود یه گالتویله امنی گادیرالیسان خوف ولیبان او فیچگ نداو سلامت کانال شکونی ما نه حرون تا گوبل کا هر تیسه بر حد داس خروح دبدنام دیارسانه به نشکونی ما اینا دمان برشته قیبه دکل دوون شغله دیولد ایلا شرکتها ایلا دکسیده اردیده و حاصلدن و هنودون نهایی نهال کن بریتو درن کا گالتویی یه ودنه نواهی نکوموچینو آدیات مامر لبادی که هم بلیه نیا تلیه عیدا که پلیس که قبل کتورر گاشانلده حموس حسن کاهی نیا سگون بلوشده وجود دیگه اسلامر کانو گو باقی نیلش غیان لامه هم مکه سو دگان وجود بال دگان حرمت الله استی مناسبه دسیده دیت وان کمی حالا چون گوپتی لگو قمری حفل ده سیده دیت وان کمی مال تقریبا دو چمرد سومالن وحنو شيغينا دونا كل ولد دغمد برعو ان كا سو قيب كلان هدي على بريتو حفلدا سند غولد 2300 كا سو وريغتي لا سو نقشدي قرانمدا جمهوريه سومالان وحا كلون او شيغينا ددوينا ريل برعو ان ايلاليان امنيغا نمدغلد ايلاليان ولا شقيان عيدمد بوليسكا ايشودي دغتودو با شقايسو واخ غستو اي كا شكيان اي سو شيغان سي اينو وخوغا قبانا هدي لا يراهدو و اینو سگن املاگ. هدیه اینان کودا شقین املاگ. و اینان ود بولس نگون. و اینان لمان تن اوسو چیدین افی چگنان املاگ دلکه. بولس که معید مذا کلی و همه قبلا کران مرکا و این لود دیار گروبو تدوینو اینا این نقدان لمان تود ود بولس و لمان تود ود ایرالیان املاگ. یه حسلونی ده. و حن کرولی و کلا سو قیب کران حفل ده سنت گوره دل بیه صدنات. و کرد عیسا حرم تمام ملک قبل که هر تی دا و حال کلمی که تاج نهی انت هستن یه شیعه ناو سلام الله با مهدله سبحان و تعالا سوکن کن عاوا گابتن آن وتر جلی اینان کوه سنو کوه نینو مانندی قرن مذا جمهوری سومالن ای حرن مذا کلاسون نقطهای دلکیلوسکورن چری سومالیا وانا لبی سردن گوردی کسو ورکتی مانتی اساس که لوتهایی امده بنانه دچمرد سومالیانی کلاسون نقطهای بیهلش کورن جری سومالیا سید امده دیگه ورسی شکتی عاو فرینتا آن لو داغی نبرشده یه دا قبل کتکدر حریرتا حویان مرکور هم بالیو
gudahan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta qiimaha badan ee agteena qadarinta ka mudan ee maanta dawladnimada nabadgelyada wanaaga horumarka aan ku naaloonayno waa maalintii dhashay weeyaan marka hore waxaan leenahay hambalyo mar labaadka waxaanu taaganahay goobtii loogu talagalay inaan maalinta qiimaha badan ku weynayno oo ah xarunta gobolka Togdheer horteeda aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay ee ugu horreeyaan guddiga qabanqaabada ee heer gobol sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim insha allahu tacaala berriina halkaas ugu iman doono waqtigu waa 8:00 subaxnimo in horay haddii lahaydmo loo yimaado ciidkeenna iyo quruxdeenna iyo maalinta sidii aynu weynayn jirnay reer Burco maalintaana gaar inaga u leh waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay Burco gaar bay u leedahay maalinta weliba sidii lagu yaqaanay sharafta badnayd ee karaamada iyo xilkasnimada iyo wacnaanta runtii ku dheehanayd ayaa berri haddii lahayd malayna ka doonayaa gobollada iyo degmooyinka way tartamayaan caasimadii labaad baynu nahay insha allahu tacaala idiin tilmaami mayno sidii wanaagsanayd aynu isugu soo bixi jirnay sidoo kale waxaan u sheegaynaa fariinta halka uga gudbaynaa bulshada iyada wanaagsan in kowda wixii ka dambeeya haddii lahaydmo ay gaadiidka dhaqdhaqaaqeeda la joojinayo gaadhigii lagu qabtana awaamirtaasi inta ay soo baxday tallaaba laga qaadi doonaa ilaa maalinta subax berri subax oo aynu qabanayno xafladda qiimaha badan sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo waxa uu mahadnaqay ciidamada kala duwan ee booliiska iyo militariga ee ka qayb qaatay kala dhexgelidda labadii beelood ee shaqada ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer sidoo kale waxaan u sheegayaa guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo reer Togdheerba shaqadii ka dhacday hawdka gobolka Togdheer biidnillaahi alkariim meel wanaagsan bay maraysaa ciidamadii qaranka oo dhan ayaa ku sugan nabadgelyadiina sugaya wax walbana way dhacaan oo qadarta Ilaahay bay ku dhacaan laakiin dadaalkeeda iyo maxay tahay juhdigeeda intaba ka xukuumad ahaan waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu habeen hore aynu ku yimi soo guday hawshaana runtii uu qayb lixaad leh kala qayb qaatay iminkana waxa uu joogaa wafdi wasiir ah oo runtii aad iyo aad u ballaaran iyo xildhibaanada golaha wakiilada iyo guddiga nabadgelyada oo awalba horey u sii joogay iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida militariga asluubta bilayska intaba hawsha si wanaagsan bay wadaan waxaan kale u mahadcelinayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka ee labada ehel labada daraf oo runtii si wanaagsan isula qaatay in maanta xabajoojin iyo nabadgelyo in lagu soo dabaalo arrinkaas insha allahu tacaala waxaan u rajaynayaa inta samaha jecel iyo inta wanaaga gobolka Togdheer in arrinkaasi meel fiican marayo insha allahu tacaala aanu soo gabagaboobayo aad iyo aad baan u mahadsantahay saxaafaddana waan u mahadcelinayaa bandiguna haddii lahayd wuxuu ku eegayahay waa ilaa 12:00 subaxnimo ilaa 1:00 caawa inta munaasabada laga dareerayo oo 12:00 ku asteysan oo laga bilaabo 1:00 habeennimo dhaqdhaqaaqa marka waa gaadiidka ayaa maxay tahay la joojinayaa marka bando ma aha waa gaadiidka dhaqdhaqaaqis ayaa la yareynayaa ilaa 12:00 subaxnimo si amniga aynu sugno sidoo kale waxaan u dirayaa fariinta aan kala la wadaagay waxa weeyaan in gacanna aynu ku dabaaldegno gacanna amnigeena haddii lahayd baan ku ilaashanno khaliil barraa uraan telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco ee gobolka Togdheer.